waxaan sababtaan idinku eedhinay waxa weeye waxaan doonayaa inaan ka hadlo xiisado iyo buuq ayaamahanba ka taagnaa golaha wakiilada. Waxaan doonayaa inaan halka ka caddeeyo mowqifka aanu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba aanu ka taagannahay arrimaha iyo dhacdooyinkaas. Dalku wuxuu dastuur buu leeyahay, golayaal buu leeyahay, xeerar bay ku dhisan yihiin, nidaam bay leeyihiin. Hawlahooda iyo waxqabadkooda xeerar iyo xeerhaasoodyada ay u maraan iyo si ay u fuliyaan ayay leeyihiin. Marka arrimahaas ayay golayaashu ku shaqeeyaan. Lama ogola marka cidina in ay wixii heerka ku fula sidaa ku shaqeynaya in cidina ay faragelin ku samayso ama ay fadqalalo iyo waxaan loo baahnaa inay xasilooni darro ka abuurto. Golaha waxaa laga doortay dhowaan, waxaa laga doortay shirgudoon markii uu isbedelay guddoomiyihii goluhu uu iscasilay. Waxaa la dooranayay guddoomiye cusub. Guddoomiyaha sidii aanu ku daawanaynay amaba ay xeerka xeer hoosaadku goluhu u yahay qaab baa loo doortaa, hab loo maro ayayna uu leeyahay. Waxaan u arkaynay annagu habkaasu inuu habkii saxa ahaa iyo nidaamkii lagu dooran lahaa doorashadu ay ku dhici lahayd inuu ku dhacay oo si u hagaagsanaa. In qaabkii loo maray, in markii doorashadaasu dhacday ee gacantaagii dhacay kadib lagu dhawaaqay oo guddoomiyihii markaa shirka guddoominayay ama fadhiga guddoominayay oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii uu iclaamiyey oo ku dhawaaqay siday natiijadii doorashada. Waxaan u arkaynay in doorashada natiijadeedii laysku hambalyeeyey ninkii ama xildhibaankii laga helay uu hambalyeeyey xildhibaankii helay ee loogu dhawaaqay helitaanka, inay isku gacan qaadeen, inay isku salaameen, inay isu haniideeyeen, in arrintaa ay wax dhibaato ka taagin aanay jirin. Hadalkii soo noqday ee xusbiga maxay to murashixii xusbiga wadani ka soo noqday waxaanu arkaynay mid aan meesha ku jirin inuu ahaa. Arrintaas aan mid loo baahan yahay aanay ahayn oo waanu naqaanaa golaha mar haddii uu la doortay doorashadii way dhacday, mar haddii laysu haneeyey uu kaga dhawaaqay meel walba, uu meel walba ka sheegay in sideedaa uu ku dooya, ayaanu arkaa inay sharafta iyo wanaagu ay ku jirto. Hase yeeshee waxa jirta haddii markaa qofka sharaxan ay wax kaga jiraan oo uu arko markaa muran kaga jiro uu arko ay wax ku jiraan, dee qaabab loo maro ama loo maxaato looga wixii aad dareenay aad ka qabto loo cabiro ama loo sheegtaa jira. Waxaa jirta arrimo aan markaa meesha ku jirin. Waxaa jira murashixii xusbiga wadani ee laga helay codkii laga helay in uu ku dhawaaqay in uu yahay guddoomiye. Dalku sharci buu leeyahay, golayaashu nidaam bay leeyihiin. Halka kale laba madaxweyne dalku ma yeelan karo, laba guddoomiye baarlamaan ma yeelan karo, laba guddoomiye guurti ma yeelan karo, golayaasha qaranku ma yeelan karaan laba guddoomiye. Hal guddoomiye weeye, sida doorashadu ilaa imika u dhacday aanu arkaynayna nin baa la doorta. Haddii muran ka jiro ama wax ka jiraan, qaabkan loo sheegayo ma aha in aflagaado iyo in laysu mariyo maxaayto idaacadaha iyo warbaahinta ma aha. Waa in qaabka ay leedahay qofku u maraa, qofkii muran ka qaba markaa ama aan xadiidan. Waxaa loo baahan yahay golaha inaan buuq la gelin, inaan xasiloonida dalka wax la yeelin. Annagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba ka dulqaadan mayno, mana yeelayno in la geliyo xasilooni darri dalka, in xiisad la abuuro aan jirin. Xusbi ahaan, xusbiga wadani waxaan u aragnaa haddeeto dhaqdhaqaaqiisu inuu dalka dhibaato u soo jeedi karo aan loo baahnayn, iyo xasilooni darro iyo buuq, taana ka dulqaadan mayno, yeeli mayno. Haddii aanu wasaaradda amniga qaabilsannahay,
gacan bilaabaan ku qabanayna arinta cidi dalka xasiloon doro iyo wixii soo jeedayna cidna ka yeelimayn ujeedada weyn aan halkaan idin ku yaaray arinta weeye waxaan doonayaa inay gaadho bulshada Soomaaliland inay gaadho in dalka karu uu nidaam dimuqraadi ah oo wanaagsan uu ku shaqeeyay ilaa iminka dawladdu soo ay ku dhisan tahay xasilooni badan aynu haysano inaan xasilooni doorashadii aynu gelayno doorashadaasu inay si dimuqraadi ah oo xor oo xalaal ah inoogu dhacdo aynu doonaynaa ma rabno in waxaa loo baahreen meesha la abuuro xisbigaana waxaanu ka codsanaynaa in la joojo wixii aan loo baahnayn oo xisbigaas uu ka waantoogo waxyaalihii dhibaatada soo jeedi kara iyo xasilooni darro wax yeeli kara intaas weeye ujeedada aan idin ku yeelay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu rashiid cabdiwahaab waxaa ka socda t vgan mar dhoweyd sida aadan la socono golaha wakiilada waxaa ka dhacay khilaaf baa ka dhacay taasi oo ka dhalatay in rasaas xabad la isku adeegsado amaba xabada halkaasi laga rido arrintaasi maadaama wasiirkii arrimaha gudaha tahay maxaad looga sheegi kartaa arrintaas arrintaa waxaan idinka sheegi karaa anugu waqtiga arrintaasu dhacday ma joogin magaalada aan jiray laakiin taliyaha ciidanka boliiska ayaa ii soo sheegay arrin aan la yaabay oo ku argagaxay bay runtii noqotay waana khalad ciddii arrintaa gacanqaadka lahayd ama hubay rido ha noqoto ama gacan ay qaado ha noqoto ciddii geysatay khalad bay samaysay wixii ay mudane ha ahaado wax kale ha ahaado qof caadiya ha noqdo qof allaaliya qofkii halkaa golaha ama rasaas ka riday ama gacan ka geystay ama dagaal ka geystay khalad weyn buu ku jiraa taa intaasu baan ka odhanaya dimuqraadiya maxkamaduhu leeyahay maxkamaduhiisu waxa ay xukumaan ee ay go-aamiyaan ee maxkamadaha intii loo baahnaa iyo brocedurkii loo baahnaa dalkuna duqnaaladi maxkamadahana waa la ixtiraamayaa go-aankooduna waa mid jira golaha xeerkiisu golaha maxkamado haddee nidaam buu leeyahay wax dastoorka wixii dastoorka ku yaala ee uu ogol yahay unbay soonigii sheegay ma waxaad doonaysaa qofkii arrintaas sameeyey khalad buu galay baan ku yiri askar iyo niman la socday iyo xildhibaanba waxay xidhan yihiin labada inta lay sheegay